ايه ورانا؟ الحمد لله نواد لما الله الحمد لله بخير. ها وحن كوري ها شكت لما اعداد ايه بابور كيك هورتك كسنا سوو دغتا اي صبح ما هي ما كسم اهن انا مشغول سن اي قادي ها قسم قسم على الله قد بابور كيك قدر الله يقود عليك بابور كيك اسكو دغتي ها نمبر كاي قاد وا دحدا حدنا هلكنا اي كنت اي صبح عاد بلور كي بلبلار بركه تاون كو بلاري انا هورتا هلكنا اي كنت waxaan isiri ninka hadaan ku dacweyn may dacwo ma jirto dacwo ma jirto alxamdulillah jis waxa waay maantaan ku arkay quruxdaada iyo degmadaada ee maartay saa oo degan tahay iyo quruxdaada kisir damaca ay galay marka hadan adu waxa ugu tiray mu ku xasuustay may baa kulay dugu jigeen musku ka aroo ha waas aragnay marka wax intii lagu xasuusto waxa gooreys intii lagu arkamo ina asa aragnaa raw marka oo si fiican isku aragno isku koorno wax ka sadee si la isku xasuusto kala horto malu qabaad hadii la qabila ma ka wadan barwaal isku ma magala malu qoomo hadii la qabila dad muslim aan ahay Soomaali oo dhaqan leh ma intan balan kula galaa meel casho qada kula iman la maye wal isku ma ee ilaale marka barasho wanaagsan shaay walay dha mar labaad doktor shaay walay gudaha ha doktora hay marka busy ahay sa billinka ee guriga u dhaxaya kale maasha Allah ha marka maalintii ina baar ugu dhufato asxaan faa'iido bigu jirti baane waa ka faa'iideystay alis waxa way number aan qaatay adigana hadhorteeda fadhiisaa maasha Allah ha marka ama shaki shaki aga jirowle maya shaki gama jiro anigu shaki ga ka jira xasmi Allah daado maya maya xasmi iskool kan ku soo daahay ha Soomaali dhaqtar ah la ma diso ma barneende dhaqtar aan noqonaay marka waxa waayo waqti ay qaadanay taasba shifta kala waayo ha maya barasho wanaagsan aniga tusmaaleeda ee kala musbaana maasha Allah kana ku noolahay ha waqas barasho wanaagsan laakiin ragaba sas banka qabaana haajiraana digoodaba haajiraana dib weyn bay soo maray rag dhamar gadhada waa la badan yahay haajiraa ma yaa taa anigu tan soo arkay ha waxaan u maleeyaa waxa Soomaalidu tirahda ee xanshireerada haadku wuxuu kaga go'ay hilib habeetidu ku bilowday inta hilib ka dhidhimi soo hilib oo dhan wuxuu haystaa inuu sidii u qaraariyo faan insha Allah soo aniga saasan rag oo dhan meel kaga go'ay ay soo martay ya so rag waxa waa go'aananka gaara bad leedahay go'aananka gaara may deji xaalada rag oo dhan isku mid maaha ha deji xaalada rag kala duwan ma leedo ha maxay kala duwan dadna waxa ku xiran tahay dhaqanka dadna way iska waalayeen dadna way deggeen kuwi lagu degaa aanay waad ka duwan aad waad degantaa waa degnaa ani sidaad u degantaa u degnaa mashaallah taleefanka waxa uu soo wacbo degnaa sidaad waay bareegina waa ku degtay kisar haddii gal waay mar lahayd marka okay anay soo breega dad ku degayo ha degnaa ku soo waa degantaa mashaallah ha thank you marka waa ka santay